السلام عليكم مسحب تيسليتين مسكفعتين الحمد لله نوفي عنا هاي وحنرجين انت بشبش برواق وخير يعف ماذا كنو شي مركز تدوية دجوكتين ما انتو حاني سوريا هل مال نرشي هذا كمد سو عنتان كريننا dibada noon baxna suuqa yar tagarna masar kasta oo xirtana maalmahan baan idu si doona habla badan bay iga weydiistay insha Allah sahabtay daawo shabaan guys so adiyan adiyan arbaadii ma cuntada kariya arbaadii iyo maalmahan bay igu dhacday inta sabtidiina cunta kariya but imika maanta waxaan wixii cunto nahay inaad u malahashan cishaad hagaan waxaan ku kariyay de pasta iyo duqad ama macaroni adigu ana pasta maaha pasta isticmaal baan tusi waxaan hagaan kaas ma kasoo ibsiday waa gluten free so macaroni gluten free so ina ka gero ina kara waa casserole pasta hagaan waxaan kariyay digaag iyo barbaroni iyo chickpeas petit pois insha Allah kani baan baraf green doona markuu kani dhamaado waan kani soo saari doona markaana bariis cad baan la cuni doona insha Allah so akas meal prep taas habtay bis waka cuntadii waan karinay imika maalmahan sidaa u ogtiin mooyana da ogtiin inaan keego ku bilaabay daycare so subaxdii markaan daycare ka geeyo de maalinteeda dhan free bay hay so alaab badan baan qabsadaa masha Allah so yeah imika cuntadii todobaadkan kariyay laba cuntaan kariyay macaroni casserole iyo digaag iyo petit pois ama green beans ama green peas baan jira baan kariyay imikana waan baxayaa waxaan yar tagay mama C ada arowa gashid ama gaano mama C waa taqaanta waa meesha laptop badan kan ka iibsano deedeed tahay timaha saliidi timaha muuxiran de afrikaanka aw baahantiido dhaga ba ka iibsanaysa so xaga baan tagaynaa intaan bixin waxaan sariidii cabaayad yar gasho samata cabaayad ma ku baxana laakiin makan dibadda u baxo qaboo weyaan makan suwaal baan gashan doonaa anyways imika bas waxaan ni tusayaa masarkayga saan xidho so asxaabtay sawogtiin timahayga oo dhan waan iska googooyay xagga dambe wax ii qabanaya xijaabka ma haysto timihii dhaadheeraha ee badnaaya haystay waan iska googooyay so sama masarka u xirtaa so kolleyba qoorta de wax ku khabeeya u baahan tahay so cabaayadan sawirka siin ma qoorta xireynaysa waxa markaan baxuna waxaan gashtaa de scarf ila duk waa qabow ma so qoorta ii khabeeynaysa so saa uma u soo duuba xagga dusha xagga dabe uma baahnid intaa de beena ku haysatid laakiin waxaan jecelyahay intuu in yaro waxyaro soo baxsan de xagga dambe flat intay haan lahayd so timahayga waan iska gooyay laakiin waxaan ku xirtay binkii weynaa technique yar baa lagu xiray so saa yar waa very easy carooskii aan tagay sidan baan waxeeyay xijaab kastaa la samayn kartaa hadduu xijaabku ama masarku xoog u weyn yahay bin baa ku xiri kartaa laakiin kani very easy buu ahaa sidaa umaan geliyay so sama samaya maalimahan very easy is very cute aroski antigana hablabdan bagiri siwa master ku samayse wa kana sahabte anu professional mayhi lakin master kan style kan adiyad bi ajibi is very easy very simple and very cute so yeah tijabi ee sheegana sayni ku soo baxday inikana ada masaras style kalena adoon sinta aragtin inshaallah ii soo sheega wani duubi doona video so bas asxaabtay imika malaha saacadu waa koodii bay u dhowdahay cuntadii waan kariyay guriga waa iska nadiif imika waan baxayaa meeshan anu waxaan galaa gatino so mama C arabu ku yaalaa so adu malaha koodii de traffic badan gariyar kadama socdoon so waxaan say it's the best time to go so imika waan baxanaa waxiga qaadan doonta malaha 30 minutes inta xagaa tago so saacad bay noqonaysaaba intaan sii socday soo socdo it's okay waxba ma qabsanayo waa aniga iyo nafteedum anyways inankaygira daycare buu joogaa so bas yaa imika waan baxanaa imika guys kanadada joogtiin dhulkuu soo qaboobayaa sidaani lahaa markii hore cabaayad ma ku talagalay intaan baxo laakiin dhulkii baa aad iyo aad u qaboob ahaa cad fiican ba laakiin jirta qoraxdu maanta way noo soo baxsan tahay laakiin haddana waa very very cold
soo sawirkiisiis gaas baa iga maqan, soo gaaska saaslahan yar mariyo gaas baan garay ku shubay intaan bixin. But anyways, imika waa kan mama si waa imanay, mama si arabu ku yaala Saint Laurent. It's funny because hablo badan oo Soomaaliya aan is aragnay oo sheedo miga ege, laakiin mooyan mal hawiga xishoodintay imaadon. But guys, haday aragtiin fadlan ii kaalaya isalaama, anuu aan waji furan yahay qof kasta waan soo dhaweeyaa. So next time ay aragtiin, please isalaama. So waa kan mama si wax kasta iibiyaan, saliidii, creamkii, everything. So I love your mom bahna on sweepsidi Instagram kega guys a day lusturun fadlan ila socda wax kasta xaga soo dhiga cuntada maalintii kariyo ina kega ruuxaan siiyo everything wakan nath_nutritionist video gana dini ajibsi fadlan like kegi lobina subscribe kene gu dufto ku soo bira channel ka so markasta mama si tago waxa jira meat pie yoro tukan yoro meat pie iibiya anigu diet baan ku jiraa even though keto khalas aan joojiyay wani sheegi doonaa video kale the reason aan joojiyay but meat pie-ga marka uu soo qaaday odagayga inankayga wuxuu ka helay isagu spinach pie-ga so waa kan asxaabtay bis imika guriga ku noqonanaa imika waxa nitusayaa umurkuusu isku bedelayo imika fall ba officially aan galnay all the trees color kiba always bedelayn waa color qurux badan even though anu spring waan ka jecelyahay autumn ama fall spring aan ka jecelyahay summer kina waa xagaagina waa aad iyo aad kulayl ah but yeah baraf kiba soo dhow guys so no soo duceeya wa very depressing ruka barafka daa joogtiin malaha sanadkii 3-4 bilood buu barafta ah bar imika alxamdulilah weli aad baa noo soo baxsan so waa kaas asxaabtay imika bis gurigan ku noqonaya makaana videogan baa nii soo dhigay waa nii edit gareeyay so inshallah asxaabtay adana videogan adeeni cajabisay fadlan ayay loobina like wani soo badin doonaa videoyaasha mar dhowna waxaanii soo socdaa house tour part 2 aanii duubay inshaallah jumcahanii soo dhigi doonaa adana instagramkayga haday la socon fadlan ila socda waa kan nath_nutritionist wax kasta xagaa soo dhigaa ii soo dirina su-aalada ay haysiin oo mar dhow baan ii soo dhigi doonaa video kale muuqaalkiinii cusubka ahaa caafimaadka ila tari intaan hooyan starbucks mayar mari frappuccino maan qaadan caadiyan maalintii maruu maan qaataa sanad todobaadkii maruu maan qaataa laakiin imika free drink maan haystay so waa kaas asxaabtay insha allah waa inoo beritoo leh maca salaama